maxay yihiin astaamaha lagu dooranayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi mar kale? Qodobadii codka lagu siiyey 2017 maxaa iska bedelay, maxaase ku soo siiyaaday? Maxay tahay sirta uu dheer yahay musharrixiinta kale ee guusha u horseeday 2017? Ilaa iyo haatana aan cidilo ogeyn oo ah mid uu ku noqon karo mar kale madaxweynaha Soomaaliland. Shan astaamood oo ay shacabka Soomaaliland codka ku siinayaan madaxweyne Biixi ayaynu warbixinteennan daboolka kaga rogeynay. Inkastoo caqabado isdaba jooga marti gelinaysay Soomaaliland, madaxweynaha majaraha u hayay 6 sannadood ee lasoo dhaafay ee Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kalena u taagan jagada madaxtinimada iyada oo shuruucda Soomaalilandna ay u ogoshahay. Dad badan ayaa isweydiinaya sidee ayuu mar kale ugu soo bixi karaa jagada madaxtinimada oo uga guuleysan karaa labada musharax ee kale ee la tartamaya. Hase yeeshee, su'aalo badan warbixinteennan ayaa jawaab u noqon doonta. Madaxweyne Biixi ayaa astaanta koowaad ee uu codka shacabka reer Soomaaliland ku hananayo mar kale 2024 doorashada fudud ee nagu soo haysa ayaa noqonaysa mid aan muran badani ka taagnayn, waana guusha aqoonsi ee uu ka gaaray siyaasadda arrimaha dibadda. Intii ay talada xukuumaddiisu haysayna, waxa ku yimi magac ahaan iyo masab ahaanba koror dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Soomaaliland. Waana madaxweynihii koowaad ee ku kalifay Soomaaliya inay waddamo Afrika ah xiriirka u goyso, iyadoo ay u sababaynayaan soo dhaweyn iyo isafqarad madaxweyne Biixi waddamadaasi dhex maray. Madaxweynaha Soomaaliland oo guulo isdaba jooga ka gaaray siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu heshiisyo kala duwan oo aqoonsi la saxeixday Mareykanka, Imaaraadka, Kiiniya iyo Itoobiya. Waxaa jira heshiisyo kale oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo ay Soomaaliland gashay intii uu talada hayay. Heshiiska ugu dambeeyey ee gelgelay Geeska Afrika ee madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku wada galeen Addis Ababa ayaa keenay korukac dhinaca magaca ah oo Soomaaliland iyo aqoonsi caalami ah oo la filayo inay ku dhawaaqdo Addis Ababi. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa marar badan waxa uu ku soo celceliyey inuu rumaynayo riyada shacabka uu hogaaminayo. Tanina waxa ay noqonaysaa astaan guusha u horseedaysa November 13, 2024. Lambar 2, dagaalka Soomaaliland lagu soo qaaday intii uu talada hayay, kaasi oo isa soo tarayay, ayaa ahaa mid adag oo sida ay uga badbaadaa ay adag tahay. Hase yeeshee, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa waxa ay ku tuntuunsadeen inay badbaadiyaan Soomaaliland 33 sannadood nabadgelyada iyo xasiloonida ku naaloonaysay haatana diyaarka u aqoonsiga caalamiga ah. Iyadoo khaladaad badani uu dhici karayo ayay haddana noqonaysaa xukuumadda madaxweyne Biixi uu hogaaminayay muddada 6 sannadooda tii ugu samata bixinta badnayd ee la kulantay duulaamo iyo duufaano isdaba jooga, kuwaasi oo gudaha iyo dibaddaba ka shidaal qaadanayay. Hase yeeshee, ay ka guulaysatay dhammaantood hal dhacdo oo ay kala kulantay natiijo aan wanaagsanayn, ayaana ay si weyn u buunbuuniyaan dadka dhaliilaya siyaasadda madaxweyne Biixi uu ku hogaaminayo Soomaaliland. Lambar 3, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa naftiisa u soo huray calanka iyo nabadgelyada ay maanta Soomaaliland ku naaloonayso, taasi oo uu ku qaatay derejada mujaahid oo uu kaga duwan yahay dhammaanba musharrixiinta kale ee kula tartamaya jagada madaxtinimada. Mujaahidnimada ayaa qiimo badan Soomaaliland ka joogta marka loo eego aragtida ay shacabku qabaan. Derejadan ayaa ah astaan miisaan weyn oo isdhaafinaysa musharrixiinta horena isu dhaafisay. Lambar 4, waxqabadka xukuumaddiisa 6 sannadood ee uu talada hayay ayaa isaguna noqonaya astaan kale oo uu dheer yahay dhammaanba musharrixiinta haatan doonaya inay madaxweyne ka noqdaan waddanka. Hase yeeshee, aan dadka iyo dalka midna waxba soo gashan. Lambar 5, astaanta uu madaxweyne Biixi kaga duwan yahay dhammaanba hogaamiyeyaashii Soomaaliland soo maray iyo kuwa haatan kula loolamaya jagada ugu sarreysa waddanka mar kale ayaa ah go'aan adayg iyo talada oo uu isagu gacanta ku hayo, taasi oo aan looga warwareynin awooddiisa inay adeegsadaan shakhsiyaad isaga ka agdhow. Tallaabooyinka la qaadayo iyo talada dowladnimo oo ah kuwa aan gacantiisa ka baxayn horena loo soo tijaabiyey ayaa noqonaya shanta astaamood ee madaxweyne Biixi mar kale ay shacabka reer Soomaaliland ugu imaamadayaan doorashada fudud ee nagu soo haysa 2024 bilaha yare ay ka dhiman yihiin.